السلام عليكم اخيار اي كسو دواده وركا حلغان اي تي في غا يونيفرسال قودوبدا اوغو واوين waxa kamida xildhibaano kamida baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaanadii ka qayb galay barnaamijka doodwadaaga ayaa dulmi ku tilmaamay xariga lagu la kacay wariyaal iyo xarunta tv في yunifersal ee magaalada Muqdisho wasiirka cadaaladda Soomaaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xabsiga magaalada Burco iyadoo ciidamada asluubtu ay sheegeen inuu gaboobay dhismihii hore ee xabsiga xildhibaan farxiya Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay magaalada London waxaa xilkii maamulka degmada Qardho si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan oo dhawaan xilkaasi loo doortay ugu dambeyna taliyaha ciidamada cirka dowladda boqortooyada Britain ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay kaalinta askarta muslimiinta ee Britishku ay ka qaadan karaan howlgallada ciidamada Britishka ee dunida qodobadaasi ayaa ka mid ah qodobada warka aad ku maqli doontaan iyo warar kale haddii aad leedmo u diyaar garoobay isagii oo fidsan kulanti wanaagsan ikhtiyaar ay ku soo dhawaada warkii oo fidsan waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah ayaan leh Xuseen Cabdi aan ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xariga wariyaasha iyo TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Biikoos ayaa sheegay in dalka aanu jirin gumeysi haysta ee Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan waxaana hadalkiisa ka mid ahaa arrimahaas waxaan ka ognahay ciidanka amnigaan ka wada shaqaynay idaacaddaasi idaacadihii inay la mid tahay halka jooga maanta cid kastoo dembi gashana sharciga ma cafinaayo horena waa looga digay arrimo badan ba yani ciidanka amniga oga digeen idaacaddaasi wayna ka dhaga adeegtay dhaga adeeggaas wuxuu u keenay marka inay media ka sii daayaan waxa ayagu rabaan mediaha waxaan rabaa ma siidayn karo media waxaa la rabaa markuu war sameynayo ama dood sameynayo doodaasi dhinac kale waa inay dad kale oo doodaas difaacaya ay jiraan nidaamka media idinka iga badiya ama wariyaha laftiisu markuu wargala ilaa warka intaa kuma jiro kaas kuma jiro isagu wax ka reebo marka haddii uu xarig jiro xarigaasi annaga waxaan leenahay sharciga ha la horgeeyo sharciga waxay ka helaana ha lagu fuliyo dalka mu'asaad buu leeyahay qof in la xiraayo ceeb maaha dembi in la galaayo waa dhici kartaa laakiin waxaan ku dadaalaynaa ciidanka ciidamada amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sharciga u horgeeyaan markaasna waxay mutan yihiin haddii sidee leyna la sii daayo haddii ay xukun leyna la xukumo marka sharciyadda in la ixtiraamo ayaan rajaynayna maya sidaa uma akhrinayno xildhibaanadu waxay leeyihiin mansab iyo meel position ay kaga hadlaan oo baarlamaan oo house liyaado ninka xildhibaanka waxay baarlamaanka markuu u joogo uu sheego xeroosaad ku qoran dastuurku qoryaan xor buu u yahay inta uu house ku jiro laakiin bannaanka markaa usoo baxdo horaan looga sheegay guddoonkana waa ka sheegay su-aashaas guddoonka weydiin kartaan in xildhibaanka oo ilaaliyo usuulka qaranimada ee dalka waayo aniga naftayda xildhibaan baan ahay wasiir maa xildhibaan waa nahay laakiin xildhibaanimada macnaha waxa weeye inaad jiritaanka qaranka iyo midnimadiisa iyo madax banaanidiisa ilaalisid dalkan 1960kii uu gobonimo qaatay dal gumaysi ku jira maaha kelimada marka aan isticmaalayo ayaa la rabaa inay samayso macnaha ay samayso dalkan gumaysi kuma jiro ninkuu raba ahaado waxaan leenahay arrintaasi inay ka waantawaan siyaasiyiinta waxyaabaha ay isticmaalayaan inay noqdaan kelimada dalka dhisay mucaarad waa noqon kartaa waa diidi kartaa waxaad diidaysa laakiin waa inaad meeshii ku habooneed ku diido tan kale ciidamada amison oo ku jooga mandaydka xukuumadda soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladaha dariska sida dowladda etoobiya iyo dowladda kenya ay ka mid yihiin maaha ciidamo dalkan gumeysi u jooga waxa weeye ciidamo u jooga dalka soomaaliya inay kaalmeeyaan mandate amisomna ku jooga african union dowladda soomaaliya inay ogolaatay maaha dal la gumaysta maaha dal xalana laga xukuma maaha dalalka waxaa laga xukumaa villa soomaaliya ama madaxtooyada laga xukumaa dalkan dalka wuxuu leeyahay baarlamaan wuxuu leeyahay xukuumad marka dal xaafad iyo tuulo laga xukuma midna maaha sida ay u adeegsadeen dad siyaasiina oo iyaga dana gaara leh inay ku tilmaamaan dowladda soomaaliya inay gumaysi ku jirto xasuuq kelmada loo inaad fahamtaan horta accident qof iyo laba iyo saddex iyo afariyo waa accident waa shil dhacay waaye xasuuq waxa la ummad dhan oo la leeyay marka wariyaasha kelimadaha u isticmaalaysaan waata inaad barataan waaye accident waa dhacay dhib baa dhacay dhibkaasna dowladdu gacantay ku haysaa
أمسون بين كل حريصة سيدا قد أخسيان بدان يالوح لنا لكن كلمات أو استعمال سان حسوق برطة معنى يكفرد حسوق وأمطن أولا الله وهذا كاسوحها وزير دولها وزارة ورفافينتا دولة فدرالكا الصومالية محمد آدم بيكوس حلبا نكم إذا برلمان كا الصومالية وكم إذا حلبا نذي كقيب قال برنامج كا دود وذاك أي ظلم كتل معمي حرق ورياشة هي حرونتا تي في يونيفرسال حلبا نذا أي كوات كيسر أي إن دولة الصومالية أي كتل معمان سيدا يشجع يعني إن وليق عن توجرتو سيدا يشجع يعني دلال عدوى وحنا حلبانادو هذا الكودا أي شرج رايدي كوكبتين مقالة مقدشو كوشيغين إنه يقادو قحونيهين تلابادا سيل لغا قادي تيفي غا يونيفرسل إيه ورياشا كاترسن إذا عدا يونيفرسل وحا حلبانادا هدلاي كميدا حلبان محمد عبد حاشي حلبان محمد عبد يوسف إيه بروفسور قوري أو كميدا حلبانادا دولادا سوماليا وحنا هدلادو دا كميدا ها وحاوي أنا قصيدو شيغي وحان كاقيب قلني تودو داك وعن فيليا هل دواند حق بيقولين دد كود إني أشجعان دل كود حالة وكجرو هي كل بمشي عمرايو إني حقوق الكديجان وحكل ما نان سمين يعني وحنو تجني دودو دقة وحنو أشجعني حالة دل كإنه هلك أي مريس دولو شرعي كود على طاع شرعنا ويكوس كشقيسا حدي شرع اللي وعينا وحجرا مجرايو وحان اسلينا هاي وريا شاسي وحدن بيا اوي قلين هبا يراتي مجرتو سببتنا حوية وريا وربور هادية يعني ورهم بير هادين ايا لكن انقا ايا سيني وركا مفلا ايو كاسي انو نقونا ايو ور ايا قلقو حيرو دولد ده نفتي ده ادى حرتي ويليشن إلا ويديو وحا اي دبصدين اي اركين اي كحرين ورياشة إلا ويدية وي مناسبة مانتا أنو دكو يا ري وحاوية أرند عضي أو أن ربنا إن أمد الصوماليات أنو قارسينو إني تاي وح قلدة أو العنبارين كارو أحد قدو كوة شريتان كأي مسير كقرن كصوماليات أنيقا إيو حلبان كعبد حاشي وحالك يغفردية أي ضد صوماليا dood la wadaagney waxaan ka wada hadlaynay qaranka Soomaaliyeed iyo xaaladdu sidoo kale tahay oo shacabkayaga u sheegayney waxyaalaha ma taqaan dalka naga ku socdo una baa uguna baaqaynay inay u bidoobaan midnimada iyo wada jirka umada Soomaaliyeed adawgana haysta oo dhibaatooyin ugu hayaan u tilmaamaynay sida daraadeed waxa markaa dhacday in wariyashii naga warka naga tabinayay oo anagii dadka noo kala dab qaadayay oo goobyo ka ka munaasabadaas waa la xiray taas macnaheedu waxa weey marka in la caburiyo ma garanaysa maas meedka in la caburiyo oo dadka la dhagahay indhaha waa laga tiro oo aan qof Soomaali ka la aanu jirin oo wariyasha iyo kala cararaan ma taqaanay sheegeen idaacadaha dhan kala cararaan weeye sida daraadeed ficilkaas lagu sameeyay ragaas Soomaalida ah oo shaqada qaranka hayay waan cambaareynayna waxaad moodaysaa marka in aan ku socono xaalad nidaam diktatoriya oo askareed in aan ku socono ayaad moodaa waxyaabahaasna waa waxyaabihii laga keenay motionka hadda yaala laga keenay ayuu ka mid yahay cid kasta oo haysa u xiran yihiin nimankaas wariyasha ah waa sharci darro dastuurka muwaafaqsana محكمة دي مسوح حرين وحان سوجي دينينا وان لين هاي سيدة وغود نقصها بادن هلو سو دايو عدة حرتين وحان وشيغينا انان دبقالي دونو قدiga برلمانكا حقوق الانسانكا ايو قدiga ورفافينتا برلمانكا لابدونا وحان فرينا انو لين هاي ان هاوشاسي وهاوشيني واني دبقالان وحلبانات لسودة يعني منكا ورياشا لسودة يا وحاكالو انو مقالني ان هنداداد حلبان نظر لبدا حلبان حضلي هنداداد لو صوت ديري هنداداد هاسنا الله ما أقبالي كارو وحلا ضد القاضن كارانا ماها عد حلبان كهنددي كرتانا مجرتو حسانت بولي يهي شعبكو مثلا ان اود ودن كوغو سريسنا وا حلبان كمركا حلبان ما حدلي كارو عده تيراد حريتان كورياشو معنيد وحا وي حلبان ما حدلي كارو هدان حلبان هلدي كارين وحا وي حلبان نظر يو شعبك هلا كلا غويو ايغانا شعبك مثلا مركا تاسي صورتغال ما
وتهي داوديال وحينا هايد شير جرايد او مغالدا مقدشا اي كو قبتين خلبانادا بارلمانكا سوماليا او كلا اه خلبان عبدي حاشي عبد الله اي خلبان محمد عبد يوسف اي خلبان بروفيسور غوري اسلا وركاس ايان كو جيرناي اوركا صحفيينتا قرنكا سوماليا اي بهدا ورباينتا مدخا بنان اي سوماليا ايا سي ودا جيرا و عنباريا خريغا خرونتا تي في دا يونيفرسال اي قار كميدا shaqaalaha TV-ga Universal oo maalintii labaad u xiran ciidamada dawladda Soomaaliya shir jiraayid oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ururka saxafiyinta qaranka iyo bahda warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliya ayaa waxa hadalladoodi ka mid ahaa waxa shalay la xiray xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho waxa sidoo kale xabsiga loo taxaday agaasimihii bariga Afrika TV-ga Cabdullaahi Xirsi iyo maratay ana Cawil Daahir Salaad oo ah daadiyaha barnaamijka dad wadaag ee ka baxa TV-ga Universal sida aan wada ognahayna warbaahinta Soomaaliyeed waxay u adeegtaa umada Soomaaliyeed marka ururka saxafiyinta qaranka Soomaaliyeed runtii arintaas waa uu ka dhidhiyay isla mar ahaantaana waxa uu ka soo saaray war saxafadeed sala socotiin oo ku cambaareynayo falka nabadsugudu ay ku xirtay TV-ga xaruntiisa isla mar ahaantaana ay xariga uu geystay Cawil Daahir Salaad iyo agaasimaha TV-ga Cabdullaahi Xirsi iyadoo aan ognahay in wadadii sharciga ahayd aan loo marin oo qaabka loo xiray TV-ga uu yahay qaab marka aad fiiriso u muuqda inuu yahay in lagu handadayo warbaahinta xorta ah sidaas darteed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu dalbanayaa in si bilaa shuruud ah loo sii daayo oo xurriyadooda dib u helaan Cabdullaahi Xirsi iyo Cawil Daahir Salaad isla mar ahaantaana maaratay TV-ga xafiiskiisa loo ogolaado inuu dib u shaqeeyo iyadoo maaratay wariyaha la dacweyn karo waxna dacweysan karo waxaan ognahay in sharciga iyo kala dambeynta dalka u yaala in uu farayo wadiiqooyin aad u badan oo ka duwan in xafiiska warbaahineed lagu duulo ama wariyaha la soo xiro waayo waxaa jira maxkamadaha jiro waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan ka soo horjeednaa oo aan cambaareynaa oo aan weliba cambaareynta sii cambaareynaa xariga loo geystay TV-ga Universal iyo agaasimaha TV-ga Cabdullaahi Xirsi iyo Cawil Daahir Salaad xariga loo geystay waa ka soo horjeednaa mana aqbalayno mana aqbali doono midda kale waxaan la qaada karin dowladda Soomaaliyeed in laga dhaadhiciil ayahay in saxaafaddu ay xortahay kun jeer ayaa loo sheegay Soomaalida waxaa lagala yahay hal la xiro iyo hal la dilo waxaan ahay laguma hayo xataa haddii qalad jiro waa in sharci loo mara oo maxkamadda waraaq laga soo qaataa oo dacwadaana laydiin qabaa la yiraa oo xarunta TV-ga oo shaqaynaysa iyo wariyaashu shaqadooda wata wixii dacwaa loola yimaado laakiin in ciidan inta la soo kaxayso la xirxiro intaas ayaa laga dhaadhicilayahay inay sharci darro tahay marka waxaa isweydiin leh sharci darro see horta ummadda loogu maamuli karaa ma soco karto mana la aqbali karo marka ma yeelayno maalin kasta in sharci darro wax lagu xiro cidii dembi gasha oo muwaadin Soomaaliyeed in la xiro waa ogolahay laakiin waa in nidaam loo maro nidaam in loo maro waayo haddii dembi lagu hayo haddii aan dembi lagu hayno waa in gardaraa lagu xiriyo xorriyadooda la siiyaa mana aqbalayno maalin kasta in nidaamka wax ka duwa loo soo maro saxaafadda waxaan qaada karna maahan kun jeer ayaan sheegnay marka mid ku dila mid daawada iyo mid ku xira iyo mid ku handada intaa kuma jirayno mana aqbali karno waa in saxaafadda xurriyadeeda loo ogolaada oo sharciga lagula dhaqma oo sharcida waxaa kuwaasina waxay ahaayeen madaxda ururka saxafiyinta qaranka Soomaaliya iyo bahda warbaahinta madaxa banaan ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho ambassador awliyo dadweyne oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada galbeedka Afrika ayaa la soo xiriiray TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Nairobi waxaana uu ka hadlay arintan ku aadan xariga lagula kacay xarunta TV-ga Universal iyo wariyaashii ka tirsanaa TV-ga Universal waxaana uu yiri
maalintii labaad u xiran dowladda federaalk ee soomaaliya xarunta t v ga universal ee magaalada muqdisho iyo qaar ka mid ah howlwadeenada t v ga oo ugu horeeyo agaasimaha bariga iyo bartamaha afrika cabdulaahi xirsi kulmiye iyo wariye cawil daahir salaad oo ah soo saaraha barnaamijka dudwadaag ee ka baxa t v ga universal ayaa waxaa soo baxayay aragtida ay bulshada soomaaliyeed ka qabaan xarigga ay dowladda kula kacday wariyaasha waxayna ku tilmaameen mid laga xumaado xariggan loo geystay xarunta t v ga universal iyo wariyaasha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii arbacadii lasoo dhaafay uu ka baxay t v ga universal barnaamijka dudwadaag oo ay marti ku ahaayeen laba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya kaas oo lagu falanqeynayay siyaasadda dalka uu haatan marayo iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan soomaaliya 2016 ambassador maxamed xuseen ooliyow oo la hadlay t v ga universal ayaa waxa uu ka codsaday dowladda soomaaliya in ay dib xoriyadooda ugu soo celiso wariye cawil daahir salaad iyo agaasime cabdulaahi xirsi kulmiye xarigga xaqdarrada ee loo geystay cawil daahir salaad iyo cabdulaahi xirsi kulmiye ee u shaqaynahayay telefishinkii ummadda soomaaliyeed ee universal t v waxaan rabaa inaan dowladda mid u sheego shacabka soomaaliyeed iyo xildhibaanadoodana mid u sheego universal t v mulkiilihiisa iyo shaqaalahoodana inaan mid u sheego aan ugu horeeye waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan inaan maanta u sheego friend you need is friend indeed saaxiibkaad u baahan tahay waa saaxiibka maalinta aad u baahan tahay kuu soo baxa waxaa maanta lagu xiray raggaas wax xaqdaraa ayaa lagu xiray sababtu tahay qofku marka uu wariye yahay waxa weeye qofka uu waraysanayo hadduu been abuur sameeyo oo uusan wixii justification uusan u keenin marqaati ama uu wax abuurto waa la xiri karaa waxaa la yaaba xildhibaanadii maanta ugu tayada roonaa baarlamaanka soomaalida adeerkay maxamed cabdi yuusuf iyo cabdi xaashi eer siin yarka ahaa waraysigoodii afkoodii laga qaaday in lagu xiro wariyayaal loona xiro telefishinkii ummadda soomaaliyeed waxay la mid tahay miska la fuulo maskiin baa leh waxaan u aragnaa in sharcigu uu inta inuu keliya uu qaban karo masaakiinta waxaan yacni shacabka soomaaliyeed iyo maanta aan rabaa inaan tusiyo bal waa joogaa maxamed cabdi yuusuf iyo cabdi xaashi waa joogaan iyaga maa la xiro maxaa wariyaha lagu xiray maxaase telefishinka loo xiray maxaase lagu xiraa xataa xildhibaanada waxaa jiray in la sheego waxa weeye haddii laysku xirayo maxaan uga duwannahay walaalayaal nikolai josaska iyo waddanka inuu dictatorship qabsaday waddanka inuu halis galay anigu mar horaan sheegay waxaan rabaa maantayto shacabka soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba inaan u soo jeediyo shacab yahow iyo xildhibaano yahow soomaaliya waxaa halkaa ragaadiyey qofkii isxilqaama ee is-yidhaa soomaalinimo u damqo markii uu wixii guud ka hadlo ama u hiiliyo qarannimadii ayaa waxay ku noqotaa dhibka keliga khaasay ku noqotaa maanta ayaa loo baahan yahay xildhibaanadiina ila soo hadli jiro oo lahaa waddanka wuxuu u baahan yahay waddaniyaddii in la abuuro in maantayto dhaqdhaqaaq la sameeyo maantay adinka idin ag taallaa mooshinka ka keena xuquuqdooda u raadiya adinkaa golihii fulinta ah shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka iyo dabadda labadaba haddii maantayto aad cawil daahir salaad iyo cabdulaahi xirsi kulmiye iyo dulmiga loo geystay aad ka aamustiin maxaad uga hadasheen maxaad dareen u yeelashteen soomaalinimo nimanka lagu haysta haddii aad ka aamustiin waxaad ogaatiin malaggii walaalkaa dilaa waa ku soo mari bahda miidiyahan la hadlayaa baaqaygu u jeedinayaa ardada jaamacadaha ayaan u jeedinayaa aqoon-yahanka iyo waxaan u jeedinayaa diyaasbarada waxaan u jeedinayaa dhallinyarada soomaaliyeed ee ooyeysay barnaamijkiinnii ayaa loo xiray maantay waa inaad taayirada gubtiin waa inaad soo baxdiin waa inaad dhaqdhaqaaq waddaniyad suubisiin waa inaad garab istaagtiin walaalihiin waxaa la taagan yahay xildhibaanada nadiifta iyo waddaniyiinta soomaaliyeed iyo kuwa arrimaha bulshada iyo civil society-ow maantay laba unbay taagan tahay waddankaa inuu waddan dictatorship la haystayaasha ishaysta ayaa awalbana haystee in la haystayaashu iyo kuwa haystaa ay leeyihiin iyo inaanu leenahay ayay maanta taagan tahay maxamed xuseen maxamed
Universal TV Nairobi. واقع داوديال وركا لحري روريا شاحرن يحرون تيفي يونيفرسال لحري مقالة مقدشو ونصر لغندو لا بلسا وركا لأيان وقلينا وضياشا قاديد كا ددوينها لو يقا نبجاج تا ويدا دبي آد وقصو بدن يا عاصمة دا سومالي وه قاديد كا سدح دا لغود له ايا كعبنا يا دباتوين اي كوها يان عدم دا ترافيك دا مقالة مقدشو وحا مر اي دبت بحكا ديجان عاصمة دا سومالي مقدشو كم دا هذا اللدودي عبشب اللارن عن كنا هاي أفر قضب أفر تاس قضب وحي كليين كو موتوين كوانا لغا دعا موتوين بدن آلا دعاي وحي اندها لغا قرسا كرم ماهان محالي رادا ولين او دبكاس دعاي وحو حكا قبطي او كا قرابي إلا اي حد ولين ماهان عرقنو واكو لابا وحي ترتو شاكبونتيا دا قار كوت إن اللي يرادو مو ان هيس حيرين انا كو حير مايو معناه دونا وحو يهي واحد موتده فريدا كان حقنا ديك حدي كلا لعق ديب ارينتاسنا ديباي نوغ نوقتاي ايودا ايسن كو خيرين واخ شرعيات اه شرعيات حتى ادا شرعيغيد اد كو دمهيسترين ياه هيس حير كو حير مايا تالو ادو قفر مغالا اسك ديك مغالا مغالا مدخده مقدسو ودوينكا فرس مغالا او اه سدا ودلا ايلبوركا سيدا ودد على مكة المكرمة سيدا ودوين أن ولي هذا كبعد هذا كبعد نلاقي حجر الدونه وحن عبه كعبه هنا إن ودد بنا أنا لقى حجرين كوا نلاقى حجرنا نلافرو أنكو محل هذا أن محل هذا واحد دباتا أو جديد كوا دوين ك دباتوين ككتر أرجع حن مجاله ككتره أي سن سبب كهين كم رح بنائين ضد نظيفة أو أشقى يبلشرة دولدو أي مسؤول ككتهاي dad u shaqeeyo waa taay ku asir waxa ay ahaayeen qaar kamida wadayaasha gaadiidka bajajta loo yaqaan mootooyinka saddexda lugood leh oo ka cabanayay dhibaatooyin ay kala kulmaan wadooyinka magaalada muqdisho halban ahmed abdi gijande oo la sheegay igara leh halkaad kugu celiyo wararka ka imanaya magaalada hargeysa ayaa sheegaya in halban ahmed abdi gijande ayaa isku sharaxaya ama isku sharaxay xilka madaxweynenimo ee doorashada xisbiga kulmiye munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa xilimaan Gidaaje kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa warkaasi waxay noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahab maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran isla markaana si heer sare ah loo soo agaasimay oo uu ku shaacinayay xilimaan Ahmed Cabdi Gijande inuu u taagan yahay musharax madaxweynaha ee xisbiga xaafidka ee kulmiye munaasabadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Salaadiin Uqaal wax garad dhalinyaro iyo waliba dadweyne kale oo aad u tiro badan ugu horeeyna waxa halkaasii hadal ka soo jeediyay xildhibaan Ahmed Cabdi Gijande oo isagu shaaciyay inuu u taagan yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxaan idin ku yahay in maxaan ku raaxay aan halkan ka sheego maanta oo ka cadeeyo inaan u taaganahay musharaxnimada xisbiga ee musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga kulmiye dhexdiisa marka waxay iga noqotay inay waqtigeygii joogto aan oran lahaa maxaa quraay musharax ayaanahay ragga maanta maxaa quraay haddii libada kale leeyahay inta musharaxiinta ka qaar badan baa lagu soo horiyay qaar badan oo ka madax maanta aana waaba igu yimaadeen markaa runtii waxaan idhi maxaa dee adugu ma dadka la tirsanayn baa lahaanaysaa runtii madaxnimo jacayl iyo kursi jacayl runtii inuu geeyey laakiin waxay geeyey maxaa qurahay inaan meesha geeyo inaan maxaa qurahay ku haboonahay inaan haddii libada kale xaq u leeyahay ayaa arrinta meesha geeyey sidoo kale igana wax halkaasii hadal ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Yuusuf Ahmed iyo Waliba Sultan Umar Sultan Maxamed Sultan Farax maanta waxaan noo xafladeynaynaa
أحمد عبد كيتشان به أو مشرح مدحوينة صومالي واحد راضا من كاسي شد ملا مرتي شدي ملا عمتي من كي يقانا يا وحلقة ويتية أحمد كيتشان دوانين هلكا وقلما أنت محرشيني وعندك الجيلية إن قلبي مناسب يقرشو مناسب يهلق مناسب أيقوق الرب رجع أي ما نخوف منه مدش نخوفه وحن أجل وهم ضيئين يا إنتي نكسر غير بشيء وحن أجل هم ضيئين يا هذا صحفظة وحن أجل هم ضيئين يا ورب الله تقول يا عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيسة. وزيرك عدالة سومالي لان ايا دقاح دقايد اسمها عصوب حبسي مقالة برعو يدا او عدا مدى اسلوبتو اي شاقين ان او قوابين اسمي هوري حبسي بشير ابراهيم ايا وركنا كسود راي برعو. وزيرك عدالة سومالي لان حسين احمد عيديد ايا ساكا دقاح دقايد اسمها حبسي عصوب مقالة برعو مناسبة بلاران اولو سمين دقاح دقا تشالك عصوب اي برعو waxaa goobjoog ka ahaa masuuliyiinta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer maamulka gobolka ka degmada masuuliyiin iyo marti sharaf kala duwan masuuliyiinta kala duwan ee madasha ka hadlay waxay ka warbixiyeen baahida loo qabay dhismaha xabsiga cusub ee magaalada Burco maadaama ay yiraahdeen sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayaan dadka sameeya faldambiyeeyada kala duwan ee maxkamadda xukunto taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer gaashaan la dhexe jaamacabaad ayaa ka warbixiyay xilligii la dhisay xabsiga weyn ee Burco iyo baahida ay u qabeen xabsi cusub in badan baynu sugeynay hadii aanu nahay ciidanka asluubta iyo dhamaan reer Burcaba in loo dhiso jeelka Burco kaasoo xilligii hore ee la dhisay waa waqti fog oo marka la sheegayo 1944 ayaa dhismaha imika taagan ee aynu ku shaqeynaa ayuu dhismayba ayaan warbixinta ku haynaa ilaahay ma hadii weeye maanta hadii uu suura galo inoo suura galay oo ay inoo suura galisay dawladdeena maanta joogta wasiirka cadaaladda Soomaaliland Xuseen Axmed Caydid ayaa isaguna geestiisa munaasabadan ka hadlay farxad baynu tahay inaan isugu nimaadno dhagaxdhiga munaasabadan dhagaxdhiga ismaha xabsiga cusub ee gobolka Togdheer xabsiga gobolka Togdheer ee cusub intii wuxuu ahaa xabsi baahi weyn ugu qabo gobolka iyo dhammaan dalkuba waa la socotaano hadduu meel looga dhismo xabsi dhexe central prison waxa loo yaqaanaa halka uu ka dhisan yahay quri kan faa'iideysatay waxa looga faa'iideeyaa dalka oo dhan buu faa'iido u yahay waxa ay hooy u noqoraya dad markii hore sharciga khilaafay oo jabiyay oo haddana wixii lagu xukumay laga yaabo intooda badan inay raalli ku ahayn maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo iyaguna kamid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay dhagax dhigan waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyagoo ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay u soo mareen helitaanka dhismaha cusub ee xabsiga Burco oo Bashiir Ibraahin Universal TV Burco waxaa xilkii maamulka degmada Qardho si toos ah ama si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Mudane Cabdi Saciid Cusmaan oo dhowaan xilkaasi loo doortay Umar Maxamed Soomaali ayaa warbixintan noo haya xafladdana oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Qardho iyo midku cusub ee dhowaan xilkaasi loo doortay ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana hadallo kooban ka jeediyay qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi gudoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Hoogaamo ayaa xafladda ka sheegay in magaalada Qardho ay tusaale u tahay fulinta mashaariicda horumarinta degmooyinka Puntland haddaba moolayaal mar weyn Qardho waxay tusaale u muuqda u noqotay degmooyinka Puntland dhanka fulinta mashaariicda horumarineed iyo hufnaanta xafiisyada maamulka taasi oo aan sumcad ka helay dawladda hay'adaha caalamiga ah waa wada shaqeyno ay naga dhaxayso degmooyinka kale dal iyo dibadda waxaan abaalmarinno kale lacageed $300,000 waan ku dhisnay wadada horumarta isbitaalka oo laamiga ah saddex sano u dambeeyay waxaanu ahayn horyaalka degmooyinka waxaanu wax weeye afar sano u dambeeyay waxaanu
كهلي وفنانته يشرف نمذا هذا الواحد رجينا ماشي مرقف يعني إنه كسر إن شاء الله تعالى واحد نسيب ونعيا إنا النقدين والدوين كن كوا وفي عن طي وطيفي عن ما يلوي كوا لقدر السي فواحد لوفره إذا قالوا ما تلاقي سعى ودول لامية gudoomiyaha cusub ee dhawaan xilkaasi loo doortay Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa dhankiisa ballan qaaday in waajibaadka saaran ay si hufan u gudan doonaan waxa uu halka akhriyay ay tahay wax lagu faani karo aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisi soo shaqeeyay runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay inoo soo bandhigeen waxaana ballan qaadeen anaguna mashaariic socota inaan dhamaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii alla yiraahdo aanu gaarsiino golo cusub baan nahay waxaan rajaynaynaa golaha cusub inaanu la nimaano dadaalkayga iyo waxqabadkayga oo dhaba waxaan dadweynaha magaalada qarro ka codsanaynaa inay iyaguna nagu gacan siiyaan oo nagala shaqeeyaan dhinac kasta oo loo baahdo waxaan kaloo leeyahay ninka la yiraahdo Cabdi Siciid oo hadda xukun qabtay ismaan yuusuf wuxuu yidhi dowlad caaqabadeed waa inay caradeeda camilaad ku wadaa caawintaana dadkeeda ninkii caasi garooda ee ciqaabi ka daa marka haddii jamaaca waxaa saal wuxuu ciqaabi doonto iyo siaad waxuu camili doonto haddii aadan helin wixii dowladda hoose ay lahaan jirtay iyo awooddoodii iyo garbaheedii cumar maxamed soomane universal tv garowe waddanka talyaaniga haddaan eegnana kulan baroordiiq ah oo loogu baroordiiqayo dad muhaajiriin oo la sheegay laba sano ka hor inay ku qarqadeen badda ayaa lagu qabtay waddankaasi waxaana warbixinta arrintaasi noo haya wariyaheena maxamed roberto fermi sit down stop don't move it's dangerous don't worry don't move waxaa maanta baroordiiq loo sameeyey sanadkii labaad ee ka soo wareegtay doon ku qalbantay badda Lampedusa ee gobolka Sicilia ee dalka Talyaaniga 3 Oktoobar oo ahayd maalin Khamiis ah sanadkii 2013 doontaas oo ay la socdeen muhaajiriin Afrikaan ay u badan yihiin Itoobiyaan iyo Soomaali oo ay ka soo raaceen xeebta Libya ayaa waxaa ku geeriyootay 368 ruux baroordiiqaas ayaa lagu qabtay jasiiradda Lampedusa ayaa waxa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda mas'uuliyiinta Talyaaniga iyo duqa jasiiradda Lampedusa iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada ilaalada badda u dhexeysa Libya iyo Talyaaniga inkastoo ay sad walba ku dhintaan badda Mediterranean boqolaal muhaajiriin ah ayaa haddana waxa istaagan qulqulka dadkaasi ka soo baxsada dagaalada iyo afakhriga sanadkii aan soo dhaafnay 2014 badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ku dhimatay 3419 horaantii sanadka 2015 ayaa waxaa la sheegay in ay ku naf waayeen dad lagu qiyaasay 1714 ruux kuwaas oo ay ka mid yihiin 900 ruux iyagoo lagu xiray meelaha alaabta la geliyo ee loo yaqaano Stiva maxamed roberto universal tv taliyaha ciidamada cirka boqortooyada waddanka Britain ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay kaalinta askarta muslimiinta ee Britishka ah ay ka qaadan karaan howlgallada ciidamada Britishku ay ka sameeyaan dunida wariyaha arrimaha waddanka Britain ee TV-ga Universal Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixin nooga diyaariyay kulankaasi waxaana uu wareysi gaar ah la yeeshay taliyaha ku weydiiyay arrimaha ku saabsan ciidamada Ingiriisku u dirayo waddanka Soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron isagoo ku sugan xarunta United Nations ee New York dalka Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu 70 askar oo hor la u diri doono dalka Soomaaliya kuwaas oo ka qayb qaadan doona dib u dhisidda iyo nabadda si loogu soo dabaalan lahaa dalka Soomaaliya si tareenno kala duwan ama tababaro kala duwan ay u siin lahaayeen ciidamada qalaad ee dhulka jooga iyo kuwa Soomaalida labadaba daba arrimahaas ayaan waxaan ka weydiiyey sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Ingiriiska annagoo ku sugan xarunta gegida diyaaradaha ee militariga ee magaalada London hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan So what are the armed forces today? Let me just give you a feel for where we are. We're still committed to operations. This time last year we had about 14,000 people deployed on 10 different operations around the world, a significant number in Afghanistan.
Now we have about 4,000 people deployed on 21 different operations worldwide. So a much more diverse deployment, and as the Prime Minister has announced this week, I'm really pleased that he's done so, shortly we'll have them deployed on a 22nd operation, joining the Peace and Stability Force in Somalia as part of the United Nations, bringing stability to that part of the world. And I think it's wonderful that the Prime Minister has chosen to commit British soldiers, sailors and airmen to be part of that force. Welcome to Universal TV. Thanks for joining us. It's a great pleasure. This is a very important event. It is about celebrating Muslim service in the British Armed Forces in the past, today, and looking to the future. We have about 500 Muslims serving in the British Armed Forces today. During history, we have had many more at times of conflict, and they have, throughout history and today, played critical roles. They've shown extraordinary courage, bravery, they've lived by our values, which are the same values of Muslim communities. They fulfill every role in the armed forces, from pilots to working on submarines to being in our infantry battalions, intelligence operators. They are absolutely part of our armed forces, and we are very proud that is the case. The Prime Minister has announced that Britain will contribute to the African Union and United Nations force bringing peace and stability in Somalia. I think that is wonderful. We should be playing a part in all or as many operations as are appropriate to bring peace and stability around the world. I understand they are non-combatant. So what other roles are they going to play? I'm not aware at the moment of the detail as to what they're going to do. I know the Prime Minister has committed to supporting the force, and those details have been worked out. I think the final numbers are still being determined to make sure that the deployment we make will achieve the Prime Minister and the United Nations objectives. Once again, I don't know that answer. It will depend on circumstances. Thank you very much for being us on Universal TV. Great pleasure. Abdelhafid Mohamed Jama, Xerada Gidida, Royal Air Force, London. Isla wararka London waxaa ka mid ah xildhibaan Farxiya Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada London oo ay soo gaartay. Abdirashid Maxamed Nuur Gacal oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyay. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay xildhibaanad Farxiya oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug oo dhowaanahan booqasho ku joogta magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London, gaar ahaan haweenka. Intii ay munaasabada socotay ayaa dhammaan hambalyo iyo bogaadin waxay u direen dadka halkaasi ka hadlay waxqabadka iyo weliba dadaalka xildhibaanad Farxiya. Farxiya falfaloos laguma soo koobi karo, waa marwo sharaf badan, waa marwos gabdhaha Soomaaliyeed qaali ku ah. Waxaan leenahay marwo mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawow London. Welcome to London. Caawa gabdhihii Soomaaliyeed geeska gees lagama kala harin. Gabadheena Farxiya falfaloos oo caawa marti loo ah, waa waxa weeye caawa hambalya hambalya Farxiya hambalya ku soo dhawow xafladan quruxda badan. Hadhawaa xabiibti mabruuq hambalyo hakay dhawaayaan London. Insha Allah ma ilaahay ka toogay inay ka dhigatii oo dad shee i dalshee walantarta. Farxiyo ku soo dhawow London gacmo furan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uulkan aad qabatay inuu ilaahay kugu guuleeyo. Maasha Allah alif mabruuq. Waan ku leenahay xilka Ilaahay kula garab qabto, tii ku guuleysatana Allah ka dhigo. Galmudug waxay xambaarsan tahay nabad, barwaaqo iyo inaan dadka Soomaaliyeed ee gogol u fidiyaan maamul kasta oo ka jiro gobolka. Marka Farxiyo waxaan ku leeyahay hambalyo hambalyo xilka aa qaaday Ilaahay ha kula garab galo. Waana ku mahadsan tihiin kasoo qayb gasha aad kasoo qayb gasheen, khaasatan Farxiya Xasan Cali oo ku magac dheer Farfaloos. Allah kugu guuleeyo si dhab ah oo daacadnimo ah
in aad u gudato ee aad u caawiso ummada ku baahan ee reer galmudug farxiye hambalyaan ku leeyahay xafladda xilka lagu dhiibayna ilaahay ha kula garab galo waa maasantiin mar hore ka soo qayb gashay xafladda qaaliga ee xil dhibaanadayna marna walaashayna farxiye xasan cali falfaloos oo gudoomiyeena hadakis haddana xil dhibaanadayna farxiye soo dhawo xilka allah ku fududeeyo wasalaamu calaykum aada u mahadsantiin sida sharafta leh ee aad ii soo dhawayseen waana in kaga mahadceliya gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho saaxiibadeeya waa gabdhaan isku fiicannahay galmudugna waxaan leeyahay ha guulaysato horo ha u marto insha allah waa maamul aan ka tirsanahay waa maamul sharaf leh waa maamul soomaaliyeo dhan ka dhexeeya waa maamul aan ku dhisnaynin jacaylaysi waa maamul dadka degan oo dhan ay u siman yihiin waa maamul dadka laga tixgeliyo waa maamul aan dadka walaalahood aan cadow ku ahayn dadna aan riixayn inay soo dhaweeyaan ma ahane maamulkaygana waxaan leeyahay ha guulaysto ha meel maro maamulada soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay guulaysta ilaahay waxaan inkaga tuugaa dad isjeclo walaalaa ilaahay inuu naga dhigo cabdirashiid maxamed nuur cabdirashiid universal tv london ganacsato ajnabi ah oo doonaya inay maal gashadaan magaalada jowhar ayaa kormeeray meelo ka mida degmada jowhar waxaana booqashada ku weheliyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka shabeellada dhexe ismaaciil cabdulle sabriye ayaa warkan ka soo diray jowhar wafdigani ka koobnaa ganacsato soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa maanta soo gaaray magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe waxaana wafdigani magaalada ku soo dhaweeyey maamulka gobolka shabeellaha dhexe heer gobol iyo heer degmo waxgarad siyaasiyiin iyadoo wafdigani intii uu ku sugnaa gudaha magaalada jowhar uu soo kormeeray warshaddii sokorta isnaay iyo dhulbeereed ay lahaa jirtay warshaddaasi cabduqaadir cabdulle buurfuule gudoomiyaha maamulka degmada jowhar ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay salaam bacdigeed waxaan idin leenahay ku soo dhawaada magaaladan waa magaaladiinnii jowhar maanta marti kama ahidiin sidaynu u joognaan u sheeganaynaad u sheeganaysaan idinkuna waana idin soo dhoweynaynaa qaabkaad noogu timaadeen iyo maalgashigaad u doonaysaan gobolka shabeellaha dhexe jowhar gaar ahaan degmada jowhar waxaa halkan haddana iiga yara muuqda madaxa jowhar sugar company waxay keeneen maanta aan uga mahad celinaynaa mashaariic gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe cali cabdilaahi xuseen cali guudlaawe ayaa dhankiisa magaalada jowhar kusoo dhaweeyey ganacsatadani isugu jirta soomaali iyo ajaanib sidaad arkaysiinba maanta waxaa nagu soo booqday gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada jowhar ganacsato soomaaliyeed oo kambani la yidhaahdo jowhar shugar kambani ku midoobay iyo dad ajaanib ah oo qabaraha iyagoo ay wataan ay rabaan inay feasibility study ay u sameeyaan ayaa nagu soo booqday sida arkaysiinba gobolka shabeellada dhexe oo waxay danaynayeen mashruucii sokorta isnay la dhihi jiray inay beerihii waaweyneenna way soo kormeereen warshaddii meesha aheedna way soo kormeereen ujeedadooduna waxay noo sheegeen inay tahay inay bal dib loo nooleeyo mashruucii sokorta ee jowhar in dib loo nooleeyo sidaasay danaynayeen ganacsato soomaaliyeed ayay ahaayeen aada iyo aad ayaan annagana ugu soo dhaweyno gobolka guud ahaan gaar ahaana degmada jowhar ay nagula sugan yihiin maanta cid kasta ee gobolka shabeellada dhexe danaynayso inay maal gashatana waxaan leenahay soo dhowaada gobolka soomaaliya ugu khayraadka badan waayo gobolka shabeellada dhexe haddii ay tahay baddii oo kalluumaysigii hadday webigii tahay oo beerihiiya iyo haddii ay tahay xoolihii intaba way ku midaysan yihiin alxamdulilah ilaahay ayaama haddaas iskale gobolkuna waa gobol nabada boqolkii boqol waayey ismaaciil cabdulle sabriye universal t v jowhar wahagaag daawadayaal weli waxaad la socotaan wararka t v-ga universal xaruntiisa magaalada london intiina la socota waxaa maalintii labaad xiran xaruntii t v-ga universal uu ku lahaa magaalada muqdisho iyadoo sidoo kalena xabsiga la dhigay wariyaal ka tirsan t v-ga universal uu ka mid yahay agaasimihii t v-ga cabdulaahi xirsi kulmiye iyo weriye cawil daahir salaad oo ka mida tafaftirayaasha iyo soo saarayaasha barnaamijyada haddaba mas-uuliyiinta maamul goboleedka gobolada dhexe ee soomaaliya ayaa ka hadlay arintaasi waxaana ay t v-ga universal u sheegeen wariyaheenna magaalada dhuusamareeb sida ay uga xuyeen arintaasi iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexena ay cambaareeyeen arintaasi maxamed cabdiweli tooxow ayaa warkan inoo soo diray
habeenkii xalay ahay ayay ahayd markii kooxo hubaysan oo ka tirisan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay albaabada isugu dhufteen xarunta TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana ay xabsiga u tixaabeen agaasimaha Bariga Afrika ee TV ga Universal Cabdillaahi Xirsi Kulmiye iyo sidoo kale Cawil Daahir Salaad oo ah wariye weyn kana mid ah dadka talada TV ga Universal ay ka goodo, ayaa maantii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka gobolada dhexe waxaa maantii shir jiraayid bahda warbaahinta ugu qabtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe Professor Cabdillaahi Xirsi Daacad, isagoona sheegay inay aad uga xun yihiin xariga loo geystay madaxda TV ga Universal iyo sidoo kaleeto xarunta albaabada la isugu dhuftay. Ambaarayn kulul dusha uga ridaynaa, eedayn kulul dusha uga ridaynaa madaxda dowlad federaalka, dowladda federaalka iyo adeegayaasha nabad sugidda qaranka oo iyagu ku dhiirray xiritaanka agaasimaha Bariga Afrika Universal mudane Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo wariyas qaran kana mid ah muxuu ahaayatee madaxda Universal mudane Cawil Daahir Salaad, labada mas-uul oo annagu aanu aaminsanahay in ay qaranka iyo ummadda Soomaaliya ugu fadhiyaan qiimo weyn iyo qaayo weyn oo marnaba aan indhaha laga saaban karinin, sida fudaydka iyo laablakaca ku dhisan ee loo qabtay ama loo afduubay sidaanu aaminsannahay, isla markaasna aanu ognahay oo fahamsannahay halka maanta waqtiga xaadirka ay ku xiran yihiin. Waxaanu annagu haddaanu nahay dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, haddaanu nahay saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, sheekh iyo shaab, intaba waxaanu la wadaagi doonaa Universal madaxdeeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan muxuu ahaayeeta afduubka loo geystay baanu xanuunka qabanayaa la xanuunsanaynaa. Dhammaantood meesha ay joogaanna muxuu ahaayeeta Universal waanu la qaybsanaynaa, waana la qaybsan doonaa inaanu difaacno xuquuqda dadka noocan oo kale oo qiimaha iyo qaayaha ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu soo jeedinaynaa dadka muxuu ahaayeeta ku caanbaxay ficilka xun ee foolxumada badan ee ummadda kala fogeynaya in ay furaan xaruntii Universal ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in laga albaabkeega la furo isla markaasna madaxdeedii si degdeg ah loogu soo daayo. taasi hadday dhici weydana waxaad ogaan doontaan kacdoon shacbi inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiweli Taaxow, Universal TV, Dhuusamareeb. Wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Mudug ayaa baaqooda ku biiriyay arrinta la xiriirta xariga xarunta TV ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaanay ugu baaqeen dowladda federaalka inay si dhaqso ah ku sii dayso dadkaasi wariyaasha ay dib u sii dayso, dibna u fasaxdo xarunta TV-ga. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo. Maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen gaar ahaan hotelka Five Star wariyaasha ka howlgala waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku cambaareeyeen xariga agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo wariye Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka dood wadaag ee ka baxa TV-ga Universal. Wariyaasha kulan ka yeeshay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in xoriyadooda la siiyo wariyaasha ay xireen ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay fasaxaan xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa Shiine Cabdi Axmed oo ka mid ah saxafiinta magaalada Gaalka xarunta gobolka Mudug. Dabcan arrintan ka hadlayna waxay tahay xariga loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan TV-ga caalamiga Universal TV. Marka waxaan u leenahay saxafiyiinta la xiray ee magaalada Muqdisho lagu xiray xoriyadooda dib u helaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa in saxafiyiintaasi shaqadooda wata inay dib xoriyadooda u helaan. Qofku waxaan cambaareynayaa wariyaasha lagu xiray magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Runtii wariyaha shaqo gudanaya wixii lagu xiro waan la yaabanahayba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa
إن وريياشا حيران وأي كحر تيتيفيغا يونيفرسال إن أي سيديسو رنتي ورياها لمحيرو وريو وريو بلشادو حوتا بنايا هدي لدو ورياكا ستال حيريا بلشادو شقيني هان آدوغو حمهاي شقالها تيفيغا يونيفرسال إن مغالدو مغدشو اللحري وحان الله إن هاي دولاد فدرالك سوماليا إن نمنكا ورياشا شقدو دي إيواجبات كدو كتشرو إن فراح اللغا قادو أو حرقا اللغا دافو شقدو دا أي كتشران waxaan aad uga xunnahay saxafiyinta gobolka mudug xariga loo geystay telefishin wariyashii iyo waliba madaxda telefishinka universal tv waxaan leenahay wariyashaasi si degdeg ah anagoo ah saxafiyinta gobolka mudug in dib xurriyadooda loo sii codsanayna dastuuriya iyo mid xeer saxafadu ay leedahay isaga loo soo bandhigo laakiin waxaan ka xunnahay in lagu dhaqmo nidaamka ah ka wadbadne kaasna yeelimayno kuna yeelimayno oo galaamayno waxaan ugu baaqayaa hay'adda nasuudda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya xarigii u geysteen wariyasha ka tirsan TV Universal iyo wariyasha kale inay sida ugu dhaqsi haboon u sii daayaan dhamaan hadaan hay'adaha warbaahinta ee ka howlgasho gobolka mudug waan cambaareynaa falkaasi loo la kacay wariyashaasi Liban Cajiib Haaji TV Universal gal kacay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin xariga sharci darrada ah ee lagu la kacay shaqaalaha iyo TV-ga Universal xaruntii ku lahaa magaalada Muqdisho Zakaria Adam ayaa warbixintan soo diray magaca isboortiga ee magaalada Minneapolis magaciisa la yiraahdo Cabdiciis Giftin waxaan aad iyo aad uga xunnahay wariyaha la xiray oo wax dambi ah aan lagu haynin ee la caburinayo inuu ka hadlo dhibaatada jirta maanta Soomaaliya aad baan ugu xunnahay wariyahan waxaan leenahay la soo daayo uu wax uu sheegay asaga ama doodi uu waday oo laga xumaaday in la xirmo ah dunida lagu xiro qofka waxa uu dhahay dawladda waxaan ka codsanaynaa in ay sii dayso wariyaha oo is dadka ayna caburinin oo meesha aan laga dhigin ii sheeg ee waddan oo dadku ay ciidamada iyo dawladda ay awood ku leedahay dad kale inay xirto hadlaynaa in arrin ka dhacday magaalada Muqdisho ah nin wariye ah in mataqaana xuquuqdu isla tuntay oo loo xiray wax mataqaana rasmi uu ka hadlay sababtu waxa weeye laba nin oo baarlamaan ka tirsan ayuu wareysanayay waxayna sheegeen waxa ka jira waddanka oo reality ah dadka Soomaaliyeed wax walba waa ogyihiin hadda wariyeen waa la xiray nimanka baarlamaanka la xira ilaa ayaga ka hadla wax runta ah marka waxaan please aan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya hadday tahay dawlad dimuqraadi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen waa in ay sii daayaan si amar la'aan ah xuduud la'aan ah dadkani wariyaasha ah in freedomkooda dib loogu soo celiyo in idaacadaha aan la caburunin in shacabka aan la caburunin in waxaanan ii sheeg meeshaan aan ka cadeynayaa in aan ka xunnahay xiritaanka wariyaasha Universal TV ee lagu xiray magaalada Muqdisho waxay ka hadleen waxay ahayd waa wax run ah ummado dhan waa loo wada jeedaa cid ay ka indhasaaban tahay malaha marka waxaan ka hadlayaa maanta in aad baan u xumahay in la xiray wariye Daahir Cabil aad baan u xumahay marka waddanka waxaan ka codsanahay in la soo daayo dowlad inay soo daaso dowladda ninkaasi wariye ah u sheegaya anaga hadaan nahay reer Minneapolis wariyaha maanta oo la soo xiray aad baan ugu xunnahay marka dawladda waxaas oo kale ka fiirsato ma fiicna waxa wanaagsan qofka hadduu dambi leeyahay in la xiro qof aan dambi lahayn oo suxufi ah in la xiro waajib ma aha ma aha markii ugu horeysay ee wariyaha lagu xiro dalka Soomaaliya hore ayaa kuwa loogu xiray kuwana waa lagu jildilay kuwana naftooda ayay ku waayeen wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in uu soo tabiyo waxa uu arko iyo waxa uu maqlo Zakariya Aadan Universal TV qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed iyana ku dhaqan waddanka Australia ayaa dhankooda cambaareeyay xariga shaqaalaha iyo xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho Ibrahim Umar Baafi ayaa warbixintan noo haya horeysa waxaa laga yaabaa 25 sano kadib qof alla qofkii damcaa inuu wuxuu isagu calooshiisa ku jira sheego in la helay qaar ka mid ah aqoonyahannada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkan Australia oo nagu soo booqday studiyaha Universal xarunta uu ku leeyahay dalkan Australia ayaa waxa ay ka hadleen xariga loo geystay Cawil Daahir iyo wali baagaasimaha Universal Cabdullaahi Xirsi balde kuwa calooshooda ku jira kuwa sheegay
iyaga lama xirine ninkii isagu yiri walwaalayaalo si aad waxa u aragtaan ii sheegaba caawa wuxuu u xiran yahay maxaad u tiri waxaad aragtaan loo sheega cawil aqoon weyn ismalihin laakiin wuxuu iigala mid yahay ragga ah wariyayaasha maanta ay haysato soomaaliya oo dhaniga ay haysato oo jecel ummadda wixii fidno iyo rabsho maalintaa jira in inta laga wada hadlo ya laga heshiiyo soomaaliya in xilligan la caburiyo saxaafadda in dadka macnaha aragtidooda siyaasadeed in la caburiyo arrin aad iyo aada u xun weeye waxay u baahan tahay soomaaliya waxa ka jira oo dhabta ah in la ogaado cid aliyaale ciddii dhabtaa ka hadasha in xadhig la xiro ama ciqaab la geliyo arrin aada u fool xun weeye waxaan maaragtay aada uga xumnahay inaan maaragtay maqalno wariyaashii igu caansanaa universal t v in lagu xiray arrin maaragtay ah saxaafadda horta awgeed saxaafadda hortu waa haddii ay ku socoto dariiqa saxa ee ah dhabka hadal oo wixii dhab ah u jira in laga hadlo oo horumarka dalka ku saabsan oo dalka waa dimuqraadi weeyaan leeyahay soomaaliya soomaaliya waxa weeyaan leeyahay saxaafadda hadday ka shaqayso fidno waa halkeeda ayaan isku dayey waxaan iri warbaahini waa wartabin dadkana gaarsiinta caleyn gudbiya tabahamaa weeladana tartiibna bulshada u haga dhammaantii faftina xogtana hubaaltaya lagu hubsaday taageero cid gaarsiin xaqiiqo la taaban karo ra'yiga qofba say la tahay tusmada kuu soo bandhiga ku gaarta talada habboon bulshadana wax ugu taal aniga maba garanayo sabab ma taqaanaa universal loo xiro ilaa iyo hadda ma fahmin waxaan u malaynayaa un mataqaanaa xorriyaddii mataqaanaa freedom of speechkii in meel looga dhacay universal oo ah telefishinkii ugu weynaa oo maaragtay baraarujinta iyo duwacyigelinta iyo qaladaadka dowladda ay sameynaysay iyo waddanka wixii ka jiro ka hadlaysay haddii la qabto la xiro laga xiray marka berina waxaay noqonaysaa maddankii dadka qurbajoogta ma soo geli karaan inay noqoto barnaamijka dood wadaag waxa uu ka mid ahaa barnaamijyada sida aadka dadku ay u sugaan isla markaana waxaa lagu xog wareystaa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba aqoonyahanada kale ee ku dhaqan dalka soomaaliya ibraahim cumar baafe wararka universal studiya magaalada melbourne dalka australia waa hagaag markana magaalada nairobi sidoo kale dadka ku nool magaalada nairobi iyo saxufiyiin iyo dadweyne kale ayaa aragtiyooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan xariga wariyaasha iyo xarunta t v-ga universalmagaalada wariyaheena axmed nuur cali maxamed ayaa warkan soo diray ay maalinka hore albaabada isugu dhufatay xaruntii universal t v ee magaalada muqdisho isla markaana ay xabsiga dhigtay agaasimihii universal ee bariga africa cabdulaahi xirsi kulmiye iyo weriye cawil daahir salaad ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada nairobi waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan arrintaasi ganacsatada culimowdiinka dhallinyarada iyo qaybaha bulshada soomaaliyeed ee magaalada nairobi ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan go'aankaasi waxaana ay ka codsadeen dowladda inay dib uga laabto isla markaana ay ixtiraamto muhiimadda ay warbaahintu u leedahay soomaaliya xariga wariyaasha iyo xarunta universal ee magaalada muqdisho ayaa ka dambeeyey markii ay dowladdu qoonsatay barnaamijka doodwadaag ee ka baxay universal t v kaasi oo isbuucii hore lagu wareystay qaar ka mid a xildhibaanada soomaaliya isla markaana looga hadlay xaaladda siyaasadda ee haatan uu dalku marayo arrintii doodwadaagga darteed haddii loo xiray arrintaas waxaan u aragnaa mid oo gardarro ah oo ku wajahan in saxaafadda soomaaliya aanay ahayn macnaha mid xor ah macnaha waa military program waay marka xaaladdaas waa laga fiicaya annaga hadda kenyan joognaa kenyan saxaafadeeda xor waay madaxweynaha wax laga qoray ra-iisul wasaaraha laga qoray maalin walba ruuta wax laga qoraa dadka kulla wax laga qoraa wax ka hadla ma leh meeshan waxa weeye haddii saxaafadda aan xorriyadda la siin soomaali weyn weligeed ma isu maanayso waxaan leenahay xildhibaanadii ha la xidho iyagaa markaas wareysigii laga qaadiyey in xildhibaanada la xidhaheed laakiin wariyaasha la xidho khalad baan u arkaa marka waa intaas ayaan ugu baaqayaa dowladda soomaaliya si deg dega oo balaa shuruuda ugu soo deyso wariyaasha universal t v yani dhaqdhaqaaqa bulshadu waa soomaaliyeed yani u dhaqdhaqaaqo ama xarakaad wax sameeyo ama wax lagu ogaado runtii waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha soomaaliya axmed sheekh maxamed runtii inuu sii daan saxaafaddaas yani saxaafaddaas kolii qof walbu qalad u galaa lakiin qaladka soo ogalayn lama dao runtii waxaan aad iyo aad uga codsanaya saxaafadas in la sii daayo waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa wariyaasha lagu xiray magaalada muqdisho
oo dawladdu ay xirtay oo si bilaa micno darro ay ku xireen aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Dawladda waxaan ka codsanayay dhallinyarada sii daayaan, hadday way xirayaan xildhibaanada iyo dadka kale ha xiraan, laakiin wariyaashu waa wariyaal madax bannaan. Muriyuhuna waxaa fiican in micnihii xorriyadiis la siiyo oo micnihii waxa allah iyo waxa shacabka u baahan yihiin ay ka hadlaan. Wariyaasha la xiray dadka xidhan waa khaldan yihiin, maxay ku khaldan yihiin? Muxuu soomaali u yahay hadduuna hadli meel walba wax ka duubayn, meel walba ka hadlayn? Soomaalida yaa u dhex fadhiya wariyaasha fiirsada, yaa xilxidha, maxaa loo laayaa, maxaa loo xilxidhaa? Waxaan leeyahay dadka xilxidha wariyaasha waa khaldan yihiin, kala fogeynta soomaaliyeed way ku tala gashan yihiin. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa saxaafadda Soomaaliya waxay la kulmaysay dhibaatooyin badan oo isugu jira dilxarig iyo dhibaatooyin kale, taasi oo Soomaaliya ka dhigtay mid ka mid a meelaha ugu halista badan adduunka ee wariya ka shaqeeyo. Waxaana arrintani ay timid xilli wariyaal iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay filayeen inay soo dhammaatay waqtigii dhibaatooyinka loo geysan jiray warbaahinta Soomaaliya. Waana tallaabadii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay ku xirto xarunta Universal T V ee magaalada Muqdisho. أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في نيروبي. xubno ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa iyana cambaareeyay xariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday wariyaasha iyo xarunta TV ga Universal ee magaalada Muqdisho. Cabdirus Cabdi Xasan ayaa warkan inoo haya. Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika ayaa cambaareeyay xarigii loo geystay agaasimaha TV ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba wariya Cawil Daahir Salaad oo habeennimadii xalay ay xabsiga dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyaasha ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo cid waliba oo ay qusayso arrintani inay ka qayb qaataan sidii loo sii dayn lahaa wariyaashaasi, isla markaana looga qaadi lahaa xayiraadda lagu soo rogay xarunta TV gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. بسم الله الرحمن الرحيم أنيغو مصطفى حسن كان ميد أهول ودنادة تلفزيون يونيفرسال دالكا كونفور أفريكا وحان عمبارينينا حريق اللوغة يستيل لبدا ورية إيا سيدو كلا شغا جوجين تلوغو سميي حافيز كتلفزيون يونيفرسال مقدشو وحان عطسانينا إن ديب لوسو عليا حرية لبدا ورية لونا أقلادو إن ديب أو بلابا شغد يسا حافيز كتلفزيون يونيفرسال مقدشو إن أغورين أنو كوهد لأي مقع ساحفين تسوماليد دالكا كونفور أفريكا waxaan si aad iyo aad ugu xunnahay xariga loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka tirsanaa waliba telefishinka caalamiga Universal. Maanta dowladii loogu baahnaa inay dadka cashir siiso oo qofka inuu hadli karo ama dareenkiisa ku cabiri karo hadal, dadka ee barta laga sugayay haddii iyada ay bilowdo inay cuburiso wariyaashii soo tabin lahaa horumarkii dowladda, dhalinyihii dowladda iyo waxyaabihii la midka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa si shuruud la'aana in wariyaashaas xorriyadooda dib ay ugu soo celiso, isla markaana ay ogolaato in xafiisyada telefishinka caalamiga Universal ee Muqdisho uu shaqo bilaabo. Xariga loo geystay labada wariye ka tirsan Universal TV, saxaafaddu adduunka maanta way madax bannaan tahay. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay joogto qarniyadii laga soo gudbay oo samajahliga ahaa, annaga waxaan sugaynay dowlad oo arxanta wariyaasha oo waliba marxaladooda ku shaqeeya. Arrintan waxaan u aragnaa arrin aan loo dulqaadan karin. Dowladda Soomaaliya inay ka noqoto xorriyadooda soo celiso suxufiyiintaas iyagoo runtii shaqo badan usoo qabtay, sidaan waliba ku dhaqaan arrimaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan iyo waxaan ku raadaa doodaha ay qabtaan mid ku salaysan wadaniyadda. Bismi illahi raxmaani raxiim, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Al Ruuxi, kana mida wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Koonfur Afrika. waxaan cambaareynayaa xariga wariyaasha iyo agaasiimayaasha telefishinka caalamiga Universal loogu geystay magaalada Muqdisho. waana caburin saxaafadda Soomaaliyeed. sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa warbaahinta dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa oo madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si degdega lagu sii daayo xorriyadoodana loogu soo celiyo wariyaashaasi u shaqeynayay shacabka Soomaaliyeed uguna adeegaya sida ma aha wariyaashii ugu horreeyay ee xabsiga la dhigo iyo weliba xarun warfaafineed oo albaabada la ysugu dhufto, balse maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay ka midaysan yihiin xariga iyo cabrunta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town. naha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Sojasa ayaa waxay ku cambaareeyeen xariggii xaqdarrada ahaa ee loo geystay wariyaasha TV-ga caalamiga Universal agaasimaha bariga ee bartamaha Afrika Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil Daahir Salaad oo ahaa daadiyaha barnaamijka Dududaag. waxaynu u arkeen
إني تحي عبورين صحافدات أو كوصو لاباتي دالكا صوماليا الله الرحمن الرحيم وياكم سنتا عيدروس عبد حسن إن أنيقو كمد أه أوروكا صحفيين تصوماليا دالكا كفر أفريكا مقعيقا أه عمر محمد عمر كيو وحان عدكيقا كبيرين يا عمبارين تا أه إن صحفيين تي لغو حيري مقالة المقدشو إن كواس ويا عاول داهر سلاب أو كمد أه إن صحفيين تكهول قلا إن تلفيشكا يونيفرسل iyo agaasimihii bariga iyo bartamaha Afrika in Abdullahi Hirsi in waxaan leeyahay ama ugu baaqayaa in dawladda in ay ka noqoto xariga isla markaana ay xurriyadooda dib u siiso isla markaana xafiiska in Universal TV uu ku leeyahay in magaalada Muqdisho dib loo hawlgeliyo in tan waxay ka mid tahay in caqabadaha mar walba ay soo wajahay saxafiyiinta ku sugan gudaha dalka annagana waxa dib joog naga dhiga waa taas in waana ka xunnahay in dibka lagu hayo saxafiyiinta in horey waxaan ogeyn idaacada la xiray tahay waxa u sii gudubtay in telefishinada xarumahooda ay qaarkood la xiro oo ugu dambeysay in University TV xarunteedu ku lahayd magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya in riiddeedu ay dib u soo celiso wariyasha la xiray xafiiskana dib loo furo waana mahadsantahay Idrus Idrus Cabdi Xasanad baad u mahadsantahay magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Umar Balwaan waxaan ku hadlayaa magaca guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Sojasa South Africa ayuu ka dhisan yahay runtii tani waa calaamad wariye kasta oo jooga dunida tusaysa cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya waliba cadaalad darrada kaliya ma aha xurriyadul qowlki ayaa lagu xadgudbayaa dawladda Soomaaliya wax badan bay sameysay annaguna dawlad uun baan ku taageeri jirnay maadaama dawladdu aan isleyna waxbay saxaysa laakiin tani waa tacadi weyn saaxiibkii Cawil Daahir Salaad iyo agaasimaha bariga ee bartamaha Afrika Cabdullaahi Xirsi kulmiye waxaan leeyahay waa in si degdeg ah loo soo deeyaa waliba baahda Sojaasana waxaanu ka sameyn doonaa gudaha Soomaaliya looyaro u dooda xuquuqdooda oo wariyaasha madaxa bannaan iyo dawladda kala dhaxdhaxaadiya ama maxkamadda markay imaanayaan balaacodka yihiin waxaanu ballan qaadaynaa inaynu halkan ka maalgeli doono looyaradaasi hadduu alleyd Mas'uud Jaasana way ka xun tahay waxaan mar kale u tacsiinayaa maamulka sare ee Universal TV iyo wariyaha Idris Axmed Goore kana tirsan bahda ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku mideysan dalkaani Koonfur Afrika ee Sojaasa ahna wariye u shaqeeya TV-ga caalamiga ah ee Kalsan xarunta dalkaani Koonfur Afrika hadii aan ku biiri codkii asxaabti walaalay ee iga horeeyay lagu cambaareeyay xariga looga geystay Cabil Daahir Salaad iyo madaxii bariga bartamaha Afrika Abdullahi Xirsi Kulmiye Fersal Studios Muqdisho la xiray aad baan ugu xunnahay hadaanu nahay baahda saxafiyiin Soomaaliyeed ee ku nool dalkaani Koonfur Afrika waxaan aniga ku biiri lahaa hadalkooda nimankaani walaalay ee iga horeeyay anaga waxaan aaminsanaa jirnay in saxafiyiinta ay dhibaateeyaan koox aan ahayn dawladda oo aan ognahay in dhammaanteen uga soo cararna dalkeena hooyo marka dhibaatooyinkaasi la wax loo geysanay saxafiyiinta aan aaminsanaa jirnayne in ay tahay urur ama shakhsiyaad dawladda aan ka tirsaneyn inay dhibaateeyaan saxafiyiinta haddii maanta dawladdu ay dadka xireyso oo aad maxaad Itoobiya wax uga sheegtay ama maxaas uga sheegtay ee dawladdu dadku xireyso aad iyo aad baa u cambaareynaya ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa laga dareemayay carro ay ka caroodeen dhibaatada lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed gudahaan gaar ahaan xaragii ugu dambeeyay ee loo geystay wariyaasha kale ah Cawil Daahir Salaad iyo agaasimaha bariga ee bartamaha Afrika Cabdullaahi Xirsi Kulmiye Idrus Cabdi Xasan TV-ga caalamiga Universal mahadsanid Idrus mas-uuliyiinta maamulka degmada Gabiley ayaa ugu baaqay ciyaartoyda deegaankaasi inay isku diyaariyaan tartanka ciyaaraha gobolada iyagoo u rajeeyay guul inay kala soo noqdaan tartankaasi Cabdiqaadir Muuse Cilmi ayaa warkanina haya gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo uu weheliyey bara saabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa kulan ballaadhan la qaatay ciyaartoyada gobolka Gabiley oo ay kula dardaarmayaan u diyaar garowga ciyaaraha gobolada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi ayuun amba bixin uu amba bixi lahayn isreereebkii hore ka dhacay gobolka Awdal runtii aad iyo aad baa lagu mahadcelinayaa ciyaartoyga dadaalkay sameeyeen macallimiinta iyo guddidooda isku duuban sanadkan saay siduu sheegay ciyaartoyga iyo macallimiintu waxay nasiib u heleen guddida waaya araga waxa weyn istambeedka u ahayd ee aqoon ahaan iyo waaya aragnimo ahaan runtii garab taagnaa wixii waaya aragnimaha iyo wixii aqoon ahaa wixii xirfad ahaa runtii la barbar joogay aad baan iyaga ugu mahadcelinaynaa runtii waxaan filayaa maanta iyo berriba tababarkii joogtada ahaa muddada soo socday ee inoo harsan hadda waxaynu geli doonaa safarkaana waxaan rajaynayaa inaan guul ka soo hoyno ka dambana inaan guul ka soo hoyno inuu koobka sanadka aynu gobolka keenno aad iyo aad baan mahadsantahay imigu waxaynu joognaa gabagabo waxaan arkayaa runtii rag diyaarsan aad maaragtay ka muuqato tababar fisikaal ah oo jir ahaan ay u dhisan yihiin
حرجينا يا رهاد من حرب ثاني لسه سكر لسهين رج رمت رجف عن أيام قبنا مركان وارجنين كمان تا دبيرة سوسيمان لسان تجون عايزين يديلين قليل حرجينا يا كوكا كان سوق عندنا ديالي إن شاء الله وحنا تجينا وبرمي كان سعد فينا يوم تقعنا حولين وين ما أرتيس وين أسوق نعتان anu shalay boor ma tagay waxaan soo eegay gurigii aad degi laydeen naca kala la waxa halkaasii ka hadlay suduuha gobolka gabiile iyo qaar ka tirsan ciyaartooyada si gobolka gabiile waxaan soo xaqiiqay qabli doono حسن ودي يرغب إن إسرائيل في خبر لابن دونها دولة هي راهضة قبل كأول، وحنا إنه أدرى شيء ندور كن أنو أدو هذا إنو يعرف عن صبرنا قد دونه ما دام إنو ترين في ربنا سوق هذا الني تابر كي يقولوا حامد هير سرا. عبد القادر موسى علمي عبد القادر سامي يونيفرسال تي في. وهكذا جدًا وركي واضح اللي كان كله سوق تي إم تي في يونيفرسال يا داود يا لين تأكدن إنت إنه مركز سارك دونا دو على إنه حنا نكون فيها نبدأ كده.